dawladda Kenya ayaa waxa ay sheegtay in san daacadka ah ee Soomaaliya loo soo gacan galiyay wasiirka amniga Jubaland Cabdirashiid Jaran oo ku sugan gudaha magaalada Mandera ee dalka Kenya. Maslax Abuukar Haaji ayaa ka warramaya. Kadib booqashadii uu ku soo gaaray magaalada Muqdisho, wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka Kenya Fred Mutyangi iyo wafdi uu hoggaaminayo waxa muuqata in inta badan siyaasiyiinta u dhashay dalka Kenya ay siyaabo kala duwan uga hadlayaan sida lagu hagaajin karo xiriirka ka dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya. Qaar badan ayaa ku doodaya in Soomaaliya ay dib u soo laabatay isla markaana ay Kenya ku qasbayso in waxa rabitaankeeda ah la fuliyo, halka kuwa kale ay sheegayaan in Kenya weli ay awood leedahay isla markaana ay Soomaaliya kala hadli karto wax kasta oo danta labada dal qaybka. Waxaa muuqanaysa in qaar badan oo ka mid ah diblomaasiyiintaasi oo ka qaybgalaya dooda waaweyn oo ay qabanayaan warbaahinta dalka Kenya ay ku adkeysanayaan in dowladda federaalka Soomaaliya aysan daacad ka ahayn in loo soo gacangeliyo wasiirka amniga Jubaland ee baxsadka ka ah dowladda federaalka Soomaaliya Cabdirashiid Janan oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa deegaano ka tirsan ismaamulka Mandera. Waxaana mid ka mid ah diblomaasiyiintan oo la hadlay wargeyska Daily Nation oo fadhigiisu yahay magaalada Nairobi uu u sheegay in dagaalkii ka dhacay xadka ay wadaagaan Kenya iyo Soomaaliya dowladda federaalka Soomaaliya ay ujeeddo kale ka lahayd, halka uu meesha ka saaray inay baadi goobaysay Cabdirashiid Janan. Sidoo kale diblomaasigan ayaa waxa uu sheegay in warqadii horey uga soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ee lagu codsanayay in Kenya ay u soo gacan geliso dowladda federaalka Soomaaliya wasiir Janan ay ahayd mid la doonayay in lagu dhaawaco hannaanka diblomaasiyadeed ee dowladda Kenya, taasina ay Kenya fahantay balse aysan jirin in si gaar ah dowladda federaalka Soomaaliya ay xiriir ula soo samaysay dowladda Kenya islamarkaana u weydiisatay in gacanta loo soo geliyo Cabdirashiid Janan oo dalkeeda kusugan. Ma ogolaan doono sababtoo ah waxay noo okeysiinaysaa inaan nahay dad xun. Xaqiiqdii ayaa waxa ay tahay in dagaalkii ka dhacay buula xaabo dowladda federaalka Soomaaliya aysan baadi goobeyn Cabdirashiid Janan balse ay ahayd in ay tallaabo kale raadinaysay, waxaana uu sheegay in qaar ka tirsan dalalka reer galbeedka ay kaalin ku lahaayeen dhaqdhaqaaqa dowladda federaalka Soomaaliya ay ka samaysay xadka labada dal. Waxaana sidoo kale ay si gaar ah u codsadeen in iminka wadahadallada u socda Kenya iyo Soomaaliya si nabdoon lagu dhammeeyo isla markaana khilaafka soo laablaabtay ee labada dhinac xal rasmi ah laga gaaro. Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya weli wax war ah kamaysan soo saarin hadalladan kala duwan ee ka soo yeeraya diblomaasiyiinta u dhashay dalka Kenya. Hase ahaatee, horey waxaa dowladda federaalka Soomaaliya ay u sheegtay in ay codsanayso in loo soo gacangeliyo Cabdirashiid Janan oo ka baxsaday xabsi ay dowladda ku haysay oo ku yaalla magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Maamulka Jubaland ayaa ciidamo dheeraad ah geeyay magaalada Dhoobley ee gobolka Jubada Hoose. Dhanka kale, Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulkaasi Jubaland, waxa uu ku wajahan yahay magaaladaasi Dhoobley. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa ka warramaya. Wararkan ka helayno magaalada Dhoobley ee gobolka Jubada Hoose ayaa waxay sheegayaan in magaaladaasi uu ku wajahan yahay maanta madaxweynaha maamulka Jubaland Axmed Maxamed Islaam. Soo dhaweynta madaxweynaha maamulka Jubaland ayaa waxay ka socotaa magaaladaasi sida ay wararka sheegayaan. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam ayaa waxay sidoo kale wararka sheegayaan in magaaladaasi uu ka sii aadi doono magaalada Nairobi ee dalka Kenya, halkaasi oo shir uu kula yeelan doono madaxda dalka Kenya. Magaalada Dhoobley ee gobolka Jubada Hoose waxa uu maamulka Jubaland u geeyay 10 askari oo ka tirsan ciidamada maamulka Jubaland, kuwaasi oo la sheegay in la geeyay doono gobolka Gedo, iyadoona inta u dhaxaysa magaalooyinka Mandheer iyo Beledweyne ay ku sugan yihiin ciidamada taabacsan wasiirka amniga Jubaland. Sidoo kale wararka ayaa waxay sheegayaan in madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubaland Maxamuud Siidaadan uu tagayo magaalada Kismaayo ee gobolka Jubada Hoose, kaasi oo bilooyinkii ugu dambeeyay ku sugnaa magaalada Mandheer ee dalka Kenya. Tan iyo markii dib loo doortay madaxda maamulka Jubaland, waxay culaysyo kala kulmayaan dhanka dowladda dhexe ee Soomaaliya, iyadoona dowladda Soomaaliya ay sheegtay inaysan marnaba aqoonsanayn madaxda maamulka Jubaland. Beesha caalamka ayaa madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa Jubaland waxay ka dalbatay in wadahadal lagu xaliyo khilaafka sababay gacan ka hadalka. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa ka warramaya.
qoraalkan way ugu hadleen beesha caalamka xaaladda gobolka gedo ayaa waxa ay sheegeen in wax lagu xumaado ay tahay ciidamada amniga isku urursanaya gobolkaasi iyo dhacdadii 2 bishii maarso ka dhacay agagaarka bilad xawo kuwaas oo sababay barakac dad rajid ah iyo qasaarooyin kala duwan qoraalka ayaa si degdeg ah loogu baaqay dhammaan dhinacyada isahaya inay isxakameeyaan ayna yareeyaan ciidamada amniga ee ku sugan gobolka gudaha ayna ka fogaadaan sidoo kale fal kasta oo kicin kara rabshado waxaan ogsoonahay ayaa lagu yiri qoraalkan soo baxay muhiimadda ay leedahay xasiloonida iskaashiga wanaagsan ee ka dhaxaya Ethiopia, Kenya iyo Soomaaliya oo ku dhex mara deegan xuduudeedka ay wadaagaan halkaasii oo ay ka wada dhaxayaan adduun amni ah waxaan soo dhaweeyneynaa xiriirkii 5 Maarso dhexmaray madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo madaxweyne Uhuru Kenyatta waxaana ku dhiirigelinaynaa madaxda inay sii wadaan daminta xiisadaha iskaashiga amniga xuduudaha iyo in la sameeyo guddi wadajir ah oo wax ka qabta arrimaha diblomaasiyadda iyo ganacsiga sida ay madaxduba isku afgarteen saaxiibada waxay u arkaan wada hadalka dhexmaray madaxda inuu yahay tallaabo lagama maarmaan ah waxayna hoosta ka xariiqayaan muhiimadda uu leeyahay inuu sii socdo xiriir toos ah oo dhexmara Soomaaliya iyo Kenya ayaa lagu yiri qoraalka beesha caalamka ka soo baxay si muddada dheer loo helo xasilooni loona xaqiijiyo amniga gobolada xuduudaha dhaca saaxiibadu waxay ku boorinayaan iskaashi iyo wada hadal dhexmara dawladda federaalka ee Soomaaliya iyo madaxda Jubaland sidii loo siin baqdo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab waxayna ku baaqayaan in shakhsi kasta ee lagu eedeeyay dambiyo ama xad gudub ka dhana xuquuqul insaanka la soo xiro lana tiigsado sharciiga iyadoo la raacayo sareenta sharciiga waxaan hoosta ka xariiqaynaa in iskaashi buuxa iyo wada hadal dhexmara dawladda federaalka ee Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada dalka ka jira ayna yihiin lagama maarmaan loona baahan yahay inay ku dhacaan si dhaqso leh si loola dagaalamo Al-Shabaab loona xaliyo arrimaha la isku haya loogana guul gaaro arrimaha kale ee hortubinta u leh qaranka Soomaaliya sida ka gungaarida faa'iidooyinka laga helayo caafinta deymaha iyo qabashada doorashooyinka qaranka oo waqtigooda ku qabsooma ayaa lagu yiri gabagabada warka qoraalka ah oo ay soo saareen beesha caalamka madaxweynaha cusub ee maamulka galmudug axmed abdi kari qorqor ayaa waxa uu xalay magacaabay gudiga loogu talagalay diyaarinta xalfada caleemasaarka madaxweynaha iyo ku xigeenkiisa ee maamulka galmudug liwaan ajeeb haaji ayaa ino soo waramay wareegta xalay ka soo baxday xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug axmed abdi kari qorqor ayaa lagu magacaabay gudiga qabanqaabada xaflada caleemasaarka madaxweynaha iyo madaxweyne ku xigeenka galmudug kuwaas oo ka kooban 12 xubnood isla markaana gudoomiye looga dhigay Yusuf Garaad Umar oo horey xilal kala duwan ka soo qabtay Soomaaliya wareegtada ka soo baxday xafiiska madaxweynaha ayaa lagu faray gudiga qabanqaabada xaflada caleemasaarka inay soo dejiyaan xilliga la qabanayo caleemasaarka iyo habka ay u dhicleed xafladaasi afayeenka dowlad goboleedka galmudug Usmaan Ciise Nuur Taarbuleed ayaa warbaahinta u akhriyay war saxaafadeedka ka soo baxay xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug laguna magacaabay gudiga xafladda caleemasaarka madaxweynaha iyo madaxweyne ku xigeenka galmudug halkaan waxaan ku akhrinaynaa gudiga caleemasaarka dowlad goboleedka galmudug markuu arkay qodobka 48aad faraqdii 3aad ee la xiriirta caleemasaarka madaxweynaha iyo madaxweyne ku xigeenka galmudug markuu tixgeliyay inay muhiim tahay in hawsha caleemasaarka loo xil saaro dad xirfad sare leh wuxuu magacaabay gudiga caleemasaarka madaxweynaha iyo madaxweyne ku xigeenka galmudug qodobka koowaad magaca gudiga kow Yuusuf Garaad Cumar Axmed gudoomiye labo Xasan Macalin Siciid Samatar Xasan Gacali gudoomiye ku xigeen Axmed Cali Daahir xubin Cabdi Maxamed Jaamac Waayeel xubin Axmed Cali Kediye xubin Shariif Maxamed Khaliif xubin Siciid Siyaad Shirwac xubin Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed xubin Shukri Maxamed Afra xubin Aadan Cismaan Xuseen Qoryooli xubin Ismaaciil Macalin Muuse xubin Daahir Xasan Xuseen xubin qodobka labaad gudiga waajibaadkiisa waxaa ka mid ah kow inay soo astayaan waqtiga rasmiga ah ee la qabanayo xafladda caleemasaarka inkastoo badi gudiga ay ka maqan yihiin deegaanada galmudug ayaa haddana wararka naga soo gaaraya dhuusamareeb ayaa sheegaya in gudiga la magacaabay maalmaha soo socda ay gaari doonaan caasimadda galmudug ee dhuusamareeb si ay u dejiyaan qorshayaasha iyo habka loo soo dhaweyn lahaa wafuudda ka qaybgalaysa xafladda caleemasaarka magacaabista gudigan ayaa ku soo beegmaysa xilli maamulka cusub ee galmudug ay ku guuleysteen inay meesha ay ka saaraan awoodi ahlu sunna wal jamaaca ay ku lahayd magaalada dhuusamareeb inkastoo ay laayay haddaan la xalin tabashada madaxweynihii hore ee galmudug axmed ducaale geel laxaaf oo hadda ku sugan magaalada gaalkacyo libn cajiib xaaji raadu kulmiye gaalkacyo khilaaf xoogan ayaa waxa uu ka taagan yahay qaabka loo qaybsanayo kuraasta baarlamaanka cusub ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo la dhimay ama la yareeyay. Axmed Cabdulqaadir Yarow ayaa baydhabo ka soo waramay.
waxa heer gabagabaha maraya soxulista xiliba nadalabaad ee barlamanka konfur galbeed Somalia. Guddiga soxulista madaxa bannaan ee barlamanka konfur galbeed ayaa ku howlan xaqiijinta soo buuxinta shuruudihi ay soo saareen oo ku aadan inay soo buuxiyaan shaqsiyaadka doonaya inay ka mid noqdaan barlamanka konfur galbeed Somalia. Dhanka kale, warar lagu kalsoonaan karo oo ay heshay Radio Kulmiye ayaa sheegaya in uu jiro muran iyo isjidid ku aadan tirada ay kala qaadanayaan beelaha, taas oo ah inta xiliban ay ku soo aadeyso beel walba, sababtoo ah baarlamaankan hadda soo xulistiisu ay socoto kii ka horeeyay waxa uu ahaa 149 mudane, halka midka xilligan ay socoto soo xulistiisana ay tahay 95 mudane, waxa meesha ka baxaya 104 mudane. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo guddiga madaxa bannaan ee soo xulista xilibanada iyo odayaasha dhaqanka ayaa ku howlan sidii loo xalin lahaa tirada loo qoondeeyay beel walba in lagu qanciyo, taas oo u muuqata inay dadaal dheer ugu jiraan sidii loo soo gabagabeyn lahaa soo xulista xilibanada labaad ee baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mid ka mid ah odayaasha dhaqanka oo aan la hadlay oo diiday in magiciisa aan isticmaalo waxa uu ii sheegay in hadda heer gabagabaha uu marayo balse uu jiro muran ku aadan sida ay u kala qaadanayaan beelaha tirada xilibanada, isagoona taas uu ku micneeyey inay jirto beelo horey u lahaa 3, iminkana qaarkood ay diidan yihiin in 2 ay qaataan, sida daraaddeedna hadda xaalka uu dhow yahay balse muran uu jiro sida uu ii xaqiijiyey. Axmed Cabdulqaadir Yarow, أحمد صادق، راديو كلمية، باي دبو. مامول كبونت لانا يا مركلة شاعية إن وقت جيسو كود عدونا شركة لغة هلايو آيها مامول كاسي بونت لانا أو آي جوغان قار كمدو وفو ديك غيب قلي لهيد شركة. علي علمي صلاة ايا كورمية. وحاميالا دقرو اي عاسمدا مامول كبونت لان كوسي خلقو ليا مدح دي هوري اي مامول كبونت لان. Kuwa digan do rishido do ay tahay buntlaan ay kujirat do laddaddexe. Iyo siyaasi kasta o kasu jida maamul kaas. Musuliintan ayaa waxa la sheega in ay ka qayb galayaan shir la sheega in looga wada tashanayo ayaa maamulka Puntland kaas oo madaxweyne Dani uu isugu yeeray dhammaan siyaasiinta ku abtirsada magaca maamulka Puntland. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Puntland ahna gudoomiyaha qabanqaabada shirkan Maxamed Cabdiraxmaan Dabancad ayaa sheegay inuu socdo qabanqaabadii ugu dambeeyay ee shirka lagu furi doono. Waxa uuna sidoo kale sheegay in shirkan uu ku furmi doono maalintii loo asteeyay oo uusan dib ugu dhici doonin. In shirki uu maraya hawshiisa meel fiican haddii lahaydma waqtigii loo gooyay oo ahaa 15-ka bishan saddexaadna uu ka dhici doono magaalada Garoowe, haddana hawshiisa meel fiican marayso hadday ahaan lahayd martigelinta ergadii, diyaarinta ergada, diyaarinta qorshayaasha kale ee shirka la xiriira, diyaarinta fariimaha iyo wacyigelinta shirka la xiriira. Intu waa meel fiican marayso. Waxaan rabnaa dadka reer Puntland inaan la wadaagno shirkaas inuu yahay shirkoodii sidii awalba ay uga soo dhaweeyeen guud ahaan degmooyinka Puntland. In la rabo inay u diyaar garoobaan ma ahan oo keliya inta lagu martiqaadayo shirka waxyaalaha looga hadlayo. Sidaad la socotaanba bishii Febraayo 7-deedii ayaa madaxweynaha dowladda Puntland wuxuu boosaaso magaalada Boosaaso kaga dhawaaqay in Puntland ay isugu timaado shir wada tashi oo ka dhacaya magaalada Garoowe. Markaasuu madaxweynuhu ku dhawaaqay waxay ka timid shir laba beri uga socday golaha xukuumadda dowladda Puntland magaalada Boosaaso. Sidaan wada ogsoonahayna waxaa soo baxay warbixiyad shirkaas ka soo baxay oo la socday ku dhawaaqista madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dani. Shirkan ayaa gabagabadiisa waxaa lagu wadaa marka uu qabsoomo in laga soo saaro warbixiyad kaas oo si faahfaahsan looga hadli doono khilaafka iyo tabashada Puntland ee ku wajahan dowladda dhexe.